هؤلاء القالي وحروين ويدي سؤال سؤال نوعي عشان يويديسي والله waxaan rabaa inaan noqdo qof caan ah صح waan isku dayay inaan caan noqdo waxaan rabaa inaan noqdo qof laga yaqaano dunida iyo gaar ahaan Soomaalida si fiican badan dadaal waan sameeyay balse waan noqon waayay waxa ugu talaleedo talaahan iyo sinay walaalkayga horta hadaa u baahan tahay inaad noqotid qof caan ah aniga waxaan ku hayaa qaab fudud aad ku noqon kartid caan Soomaalida gudaheed iska dhaafay qaabka ani haddaan kuu sheegi doono haddaad ku dhaqaaqdid Soomaalida iska dhaafay caalamka oo dhan waxaad ka noqon doontaa qof la yaqaan oo caan ah marka ma jeceshahay qaabka ani haddaan kuu sheegi doono aan su'aasha jawaabtada ay noqon doonto inaad samaysid waan jeclahay saan u noqdo qof caan haddaa u baahan tahay inaad noqotid qof caan ah marka hore waa inaad noqotaa addoon ilaahay haddaa noqotid ilaahay aa ku jeclaanaya ilaahay haddii uu ku jeclaado ilaahay wuxuu leeyahay jibriil intuu u waco jibriilow hebel ayaan jeclaadiye adigana jeclow ilaahay wuu ku jecel yahay sidoo kale jibriil calayhi salaam wuu ku jeclaana oo wuu ku aqoonsanaa jibriil wuu ku yaqaanaa jibriil markuu ku jeclaado jibriil malaa'igta kale intuu iskugu waco wuxuu dhihi doonaa ilaahay hebel ayuu jeclaaday anigana waan jeclaadiye idinkana jeclaada ilaahay wuu ku jecel yahay sidoo kalena malaa'igtiisana way ku jeclaanaan oo dhexdooda waxaad ka tahay qof caan ah oo la yaqaano maalmaha ka mid ah nabi sallallahu alayhi wasallam waxa u yimid jibriil calayhi salaam wuxuuna dhahay jibriil muxammadow salaan iga gaarsiiye abidar al-ghafaari abidar al-ghafaari waa nin saxaabi ah nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay jibriilow adiga waxaa tahay malak abidar al-ghafaari waa bashare sidaad ku aqoonsatay abidar al-ghafaari jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay muxammadow abidar al-ghafaari waa qof la yaqaano samadana waa laga jecel yahay waana laga yaqaanaa macnaha samada caan uu ka yahay nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay jibriilow abidar al-ghafaari maxay malaa'igtu ku aqoonsadeen kuna jeclaadeen jibriil calayhi salaam wuxuu dhahay abidar al-ghafaari mar waliba wuxuu akhriyaa suuratul ikhlaas akhrinta suuratul ikhlaas kaliya waxaa lagu gaaraa wanaagaa lagu gaaraa maalmaha ka mid ah nabi sallallahu alayhi wasallam asagoo ka hadlay faa'iida ay leedahay suuratul ikhlaas wuxuu dhahay nabiga qofkii akhriya suuratul ikhlaas 3 jeer waxay la mid tahay asagoo akhriyay qur'aanka oo dhan asagoo dhameeyay la mid tahay tan kalena jibriil marka uu ku jeclaado malaa'igta kale marka ay ku jeclaadaan dadka dunida joogan way ku jeclaanayaan aanama intaas ka weyn miyaa jirta walaalkaygii ma jirto walaal waan ku dhaqmi doonaa waxyaalaha ay sheegtay gaar ahaan suuratul ikhlaas maadaama iyadana ay leedahay fawaa'id gaar ah insha Allah intaas in ka wanaagsan ma lahan canimada aan raadinayna xagga ay ku jirtaa insha Allah waa aad iyo aad u mahadsantahay insha Allah